kuwa marka meelaha marmarahay oo sheegahay oo dhahay wadankii meelahi laga kici waa soo noqdeen waa Benlow Yalway kama soo harta booto kama soo harta cagjugleen kama soo harta wir heesahaada waxa kamid aha maxaa la yiraahdaa hashanadii wataasi wir yaa taaban kara soo saas ma aheyn dalka Soomaaliya haatan qawarishti way sii gobol dhacsanaysa gobolkooda sii dhacayo waa sii daciif weeye gabagabay marayaan waxa uu sheegay wasiirka gaashaan dhiga run weeye halkan laga bilaabo ilaa 800 km ba ciidamadanada ay marayaan saasi la eeg wajiga labaad ba bilowdo Kismaayo laga bilaabay buul xaji ba la marayaa badha dhawlo si socdaa oo wax yar ba ka sii dhiman ilaahay idin Kismaayo kala dhimanna waa loo socdaayo tartiib tartiib ba looga bixinaya kuwa marka meelaha marmarahay oo sheegahay oo dhahay wadankii meelahi laga kici waa soo noqdeen waa Benlow Yalway hadii haweenka aad istixilqaanteen oo aad istaagteen oo barnaamijka aad u istaagteen oo ku celiyo haddana ku celinahay in la guuleysanahay ay dah naga saarneen waxaan rabaa inaan u mahadceliyo abwaanada Soomaaliyeed markii dagaalka la galahayo oo dagaal siisaba la galahayo nooc kasta ahaadee dhiirigelin baa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay guuba baa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay isbarbartaag baa loo baahan yahay sida haweenka uu isu xilqaamo oo kala weeye waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahadceliyo abwaanada Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan inay dhiirigeliyaan wacyiga lagu jiro hadday badda tahay iyo hadday bariga tahay iyo hadday khawaarij tahay inta weesaha u tirnaayo u qaadahayo oo aan rabo inaan hortiin ugu mahadceliyo abwaan xirsi dhuux ninka la yiraahdo oo mar walbo heesaha rasmiga ah ee guubabada ah ee maxaa la yiraahdaa taabanaya boogahan markaas aan u baahanahay aad baan xirsi dhuux waxa la yahay xirsi dhuuxow kama soo harta baasha guubaabo kama soo harta booto kama soo harta cagjugleen kama soo harta wir heesahaada waxa ka mid ahaa maxaa la yiraahdaa hashanadii wataasi wir yaa taaban kara soo saas ma aheyn internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah